mahadna maanta waxay u sugnaatay ilaahiga subxaana wa tacaala oo halkan caawa isugu kaaya keenay annagoo final taagan gulina rajaynayno iftiinka iyo waji qurux badan uu muuqdo waa wax lagu faana waa wax lagu ilaahay looga xamdiyana sidoo kaleeto waxaan la soo koobi karin dadaalkii faraha badnaa iyo sida quruxda badnayd dhammaan xidigaha halkan fadhiyo oon kala harin wiilashayda sida quruxda badnayd yeerkii aada soo gaarsiiseen galmudug waa wax ilaahay looga xamdiyo waxaad muujiseen dadaal fara badan waxaad muujiseen maxaan ku dhahay ciyaar wanaag fara badan waxaad dhiirogeliseen sida uu sheegay guddoomiyihii iga horreeyeyba in qofkii ciyaar danayn jiray oo reer sports ahaayee qofkii kaletaba oo maxaan ku dhahay isku maanta isku si u xamaasadaysan yihiin magaciina kor allaa u qaadaan leeyaa magacyagaad kor u qaadeen dhammaantiin waxaad tihiin xidiga aan kala dhicin sidoo kaleeto waxaad dareemaynaa waaad waxaad dareen waxaan nagu dareemayno wax lamid inaad dareentaan macaawilkaa kugu nimid waxaan dareemaynaa inaad kor noo qaadeen oo sumcaddayda sharafteyda kor u qaadeen booskiileen karabayna ka soo baxdaan waxaa adinku naga rajaysaan inaan garabkiina taagannahay oon xildhibaanadiinnii wasiiradiinnii dhammaan shacabka reer galmudug ay garabkiina taagan yihiin anagoo aynu kaga mahadcelinna heerka aad gaadheen insha allah waxaan rajaynayaa farxadtan ka qurux badan iyo guultan ka qurux badan inaan isugu nimaadno rajo iyo guul baa wajiyadiina ka muuqata iyo ifafaalo qurux badan insha allah waxaan rajaynaynaa laba galab kadib inaan guushiiyo koobka anagoo sidana aan isugu imaan doono halkan iyo meelo badan galmudugna aanu geyn doono lacallah inmaerjuminaayo haddaanaan xataa koobka qaadin meesha aad joogtaan baa waxay tahay laftigeedu maasha allah koobka waa sidanaa insha allah koobka geeya galmudug geeya weeyaan adinkoo aan xidigo kala dhicina haddana waxaan mar labaad u mahadcelinaya oo si gaar ugu mahadcelinayaa wiilkayga maxamed sarqaawi maxamed waxaanu leenahay waa ka xuma inuse hadda meesha fadhiin horteeda use ka muuqan laakiinse dhimma leh maxamed waxaan leenahay hooyo jiro joog waxaan leenahay horta adeebo qeyr qabta allaha dhigo waxaan leenahay adduunyada meesha ugu sarreysa insha allah kii gaaro oo magaciisu intaa ka saro mara oo xulka soomaaliya u ciyaara baanu rajaynaynaa insha allah dhammaantiina waxaad tihin xidiga aanu kala dhicin insha allah guul baynu rajaynaya aad baan u mahadsantihin waanu ku xisaabtanay waad ka soo baxdeen booskiinna annagana waad nagu xisaabtanaysaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu cadnaan la dhahda waxaana ku noolahay sweden transfer galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga asxaabtay iyo waalidkayga transfer galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu dhaqso badan yahay